fiirsanayo mar BBC balaayo daawanayo mar uu afrika la hadlayo mar uu oday hablaa la hadlayo daan isagoo daalmo uu seexanayo mar uu quurinayo waa iga daawadan qaabkeegiislaabkaaiyoabdulaya arjay maxaa la yaabay hadi usoctaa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 a
جركي انت وجراح بيا هيا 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 يا ولاك سوكي اسكولك هادي ها ولي ها هوي معانا هاي اسكولك اد معانا حلي اسكولك هالقاري يا هوي ولا اسكولك اد هما كان سفع مانت او شقيه do you know what like I was dreaming something هيا بسم الله ما هادعي like last night like I was dreaming I have like dreadlock I came I came and Apple like squeezed me, like hurting me. But I think you saved me. Bismillah. I was calling you Hoyo. Bismillah. I'm sorry, Hoyo. وحاسة أبي القرآن كان الأخرستا مركزي حنيسي. قول والله الأخرستا قول عبر بالناس قول عبر بالفرق. إيش ولا سكح جابا هوي معان. ها هوي قرآن آخر صوي معانا مكسيح نسيت استجاب هوي صلاة نتوكيا هوي شكرا قاعد هوي معانا ابن لها حتى ما بيقول معانا وحي حالة ساس وقبل بعدين إلا بناك تحيل سن سن إلا أيو دقال كده دعي درعي ذي سروي الله على رين ابن لها بكا بحكو شيء خلا وعشا دا أطبنو ولا هذي دا 5 minutes جند خيخو هشام دقيق مع محي يترى ما تتوارى بحنا هشام دقيق محي يترى لي أنا أكتب أبغى شيء أنت بدل نس أغنى عن مركز أنت أو كانوا هاي وقت بدل أنا معك مع والله هي والله شو ولا شيء كيس أنا هاي ما أخذ من يا قوي السود أنت أكنت هنبر لهم أقول لنا يا عس أنا لي أنا أكسو يا مسك بحد دو سكبح سكسيحه أنا أكسو عايو مفهمتي أنا سيحة ما حجنا؟ أدينا؟ يا أبايا ثاني شك السنة وكاتيني؟ ده ماشي وديتي وكاس تير باح الشيء يجي مع معاك البوس مينا فريس تي في بحسو قلايو محاضرها شو باجلة ده سو قلايو وباجلة فيرسو ما كان بميستو وقصو باح انت ما تقول من قربور تسفر اللي هاد شو قصو باح نحي بسيلي مالتي أنا باح كاس عفريا يوك صدام ولا شفت تدا من كان انت نو يا اخي مو خد ما دي واخا خد ما واخا خد ما اذا خيال ده اللي بعنا انا ما خش مرو انا مو شيء وي بعدك يا وخاف بلا ده ده اللي ما بتفيري عندي عمل انا بس مجوقتيني دي واحد الاستدلال سؤالك لا إنس أكتي لا مهم إيه ما يحوق الشركة صار وعيب واي وإمارة هذا ما يسوي دي الساعة شن دقيق بن واي ده هالساعة بساعة إن أنا جعل هالبعض شاء الله وحد بعد حكرسي قلي وأبتر واشي أبتر واسو خليني ده ما شاء الله اسم الله ريسو
marka walaashay kasoo dhameysano aan ku soo wacaa hadal xumiya maya suuq hadaa aadno wuu doon socdaa maxaa fiirinaysaa ninkaas muxuu ku fiirinayaa yaa maxaa waa jidka isla marayna intee fiirinaysaa ani soo fiiri he ani hortay ma fiirinayo moolkaa lagu wadaa meelaha iska fiirsaa maage haye yaa fiirinaysaa yaa kaa maqan ani ma ii jeedinmaya ani ma wax ku turoomiya ninku jecel he maxaa jecel la dhahaahe ani maa necban jecel ani ma necbanaha sheekada meeshataa walaashay jecel iyo masaar kala saar jecel iyo masaar meesha kala saar maxaa samiraya kuqaati bilaayaan taagana wallaahi bilaa maalintiina 20 jeer shaqadu kasoo baxaa musqushaas xitaa kaadu igu dhiji musqushaas xitaa wuxuu leeyahay baabka xirib shaqadana 20 jeer ayuu kasoo baxaa musqusha xirim xaliira see musqusha xirim musqusha taa xir wuxuu u malayaaba inaan ma aragta keligee burta mabiyo ogol waa inuu ku dhex jiriyaa haddaa ku xaajoonays xitaa mufure waa fura waa inuu asagana meesha joogaaba waaw asaa khatar ee ninkaasi ee markuu soo noqona isin maxaa macan bucunowlo imaanaa 20 goor cambele mucunaa aan bucunowlo 20 jeer imaana khaati bilaayaan taagana iska samir haniye iska samir walaashi macan waxaa la caatood waa sidaa soo caday waxaa la caatood ilaa saas waa shibishaadka kugu yar yaraad adiga u yar yaraadte ma buuxa sheekaysan baan adiga ma la hadla wallahi waa ku xaba ma hane faati bilaayaan maxaa hadda hadda asalaamu calaykum labis dhahna be assalaamu calaykum labis dhahna be nin aad ku jecel jecelkaas waxaa jecelkaas jecel lama yiraahdee ma joogta dhawey baxda dheh hadduu iswaalana war isdeji dhawey joogtaaye halo speakerka fur ha damaashi seed tahay yaa abo hee maxaa dhacay ma joogto way baxday buu xoogaa meel ninkaani gaarto way soo noqonaysaa way soo noqonaysaa meel intay gaarto way soo noqonaysaa xaaji ha waa soo noqonay hadda dhowe imaane dhib ma laha ayay dumaasho soomaaliyeed ma ugu dheela waatana waa joogtaa ii war hadda musqusha kasoo baxday maya ma jalaata waa ku xirxirinta cadaadina cunaysid gabadha waana caatood ayaa mahaanayt wallaa way isla hadashe gabadha way caatooda saan ku ogaa maaha jijicaday ajiji cadday saan ku ogaa ma ahan niyaho ma garate saan ku ogaa ma aha jiji axmed maya hore waa dhamaysan doontiina ilaaha idinkii dhexdiina biiqabo allah ku shee waa soo degaha u sheeg waa imaane hadday soo degay hadday soo degay ay hadday imaane la hadal bal halo ha macan waa imaanahe he macan aniga hadda asalaamu calaykum labis dhaha maxaa ku daar adi mii ceebeysehe ayagoo soo dadaalahay ceebeysan ba adi hadda jalaatadee leelcunaa kulaha jalaato lee ku dusha jalaato lee cunaa bismillah walaashe naftaasa ii timaada shaqaab waxay yihiin bo nin jalaato cuna ini fogtaabe inaa lilah waxa laga carr waxa lagu carray maqdaanta waxa maada iska deghee ase deedehe qabatiyo qadaraal waa la qaataa an waxaan kuu sheega ninkaa maskiinka walaalay qolka seexo seexo anagaan ceebeysane
والله هو سود دعوه والله إن شاء الله حاضر المية ده جيفتها وحكفال حم بدل مجرتو والله لا يعني فقط ولا مسيح فقط أما أنا الله الله عيو ما في عندي والله عادي ما ما هو أشياء وحليها والله Oh, boy.